كل مية مرة بنو كل مية مرة بنو دلك إيو دتك مقان حوق إيو حيرات مدنا كوكيني ميسان سيدا دراديد بدلات باته والايدين بدلية هدين لقارو صدح يو طبقا نوفمبر وحانو سيقا آنقا برشالة هاي أو بريرا isugu barbar taageeyda codka koobaad waa urka ka warso sida maaha munaasibadano ahayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay isla markaana taageero weyn loogu muujinayay urur siyaasadeedka ka ayaa lagu qabtay hoteelka barkulani magaalada burce gobolka togdheer dadashan oo ay soo gaasimeen uqaasha odayaasha wax garadka haweenka dhalinyarada iyo labeenta beelaha bara abdirahmaan iyo durxmiin ee ku dhaqan magaalada burce gobolka togdheer ayaa isku yimi kulan ballaaran oo taageero iyo iskaretaag loogu muujinayay urur siyaasadeedka ka kaasi oo daaranaa dardargelinta iyo diyaar garowga arrimaha doorashooyinka soo socda iyo sidii loo lama laabi lahaa dadaalka ururka ka u xaqiijinaya sidii uu xisbi buuxa u noqon lahaa isla markaana uu doorashooyinka soo socda ugu soo bixi lahaa madasha oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isla markaana il yartu isqabatay ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii cuqaashii siyaasiyiinta iyo waxgaradkii soo qabanqaabiyey madashani isla markaana taageerada weyn ugu muujinayay urur siyaasadeedka ka iyo guddoomiyaha ururkaasi maxamuud xaashi cabdi waxaanay ku dheeraadeen awoodda ay beeshani leedahay waxa weeye haddii xisbi soo baxayo waa beesha koowaad ee soo saarta haddii xisbi dhacayana waa beesha xisbiga ay ugu tala gasho iyo cidda ay ugu tala gashaa ay ciidda hoos maraan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta beesha awoodda lehi ay cududeeda codkeeda xooggeeda iyo maalkeedaba ay la garab taagan tahay inay ku soo saarto urur siyaasadeedka ka iyo guud ahaanba habar jeclo waxaanu codkayaga cududeeda aqoontayada iyo kartidayadaba aanu la berber istaagaynaa urur siyaasadeedka ka anigoo ku hadlaya guddidii qabanqaabada ee shirkan soo qabanqaabisay ee beesha bara abdiraxmaan iyo durxbiin oo odaygoodii ah aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo xamaasadda leh ee aa uga soo qayb gasheen shirweynahan lagu taageerayo urur siyaasadeedka ka iyo hoggaankooda innaga oo ka mid a bulshoweynta taageerada muggale u haysa ee daafaha somalilan oo dhan joogta ayaynu waxaynu nahay qayb ka mid a oo beelweynta bara abdiraxmaan iyo durxmiin ee gobolka togdheer ee burco deggan waxaanu halkan ku muujinaynaa oo taageero mugle iyo miisaan le u muujinaynaa urur siyaasadeedka ka oo dhammaan somalilan ay ku midaysan tahay markaa ma lihin qabiil ahaan baanu u taageeraynaaye waxaanu ku qanacnay siyaasadda hufan ee qiimaha leh ee uu soo bandhigay urur siyaasadeedka ka guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa guddoomiye jookarka siyaasadda maxamuud xaashi cabdi ayaanu taageero mugle halkan uga jeedaynaa waxaanu si go'aan gabasho lahayn oo badheedha isu gabarbar taagaynaa oo aanu muruq iyo maskax iyo maalba gelinaynaa sidii uu ugu soo bixi lahaa 13 November xisbi qaran oo buuxa waxaanu halkan ka beeninaynaa laba arrimood ayaanu beeninaynaa labada arrimood waxa weeye wasiirkii beelweynta bara abdiraxmaan u metelayay xukuumadda maanta jirta ee muuse biixi ayaa maalin dhoweyd hadlay wuxuu yidhi maxamuud xaashi wuxuu doonayaa wasiir wuxuuna ku biiray waddani degaamadayadana taageero kuma haysto waxaanu halkan si cad uga beenaynaa labadaa arrin ee wasiirku ka dhawaajiyey inay been cad tahay waxaanu leenahay wasiir horta adigaa intaad urur samaysay wasiir siistay ninba roobara abdiraxmaan oo urur wasiir siisanaya ma jiro ee taasi waa beenta
urur siyaasadeedka ka Soomaaliland oo dhan buu koobsaday jokerka siyaasadda maxamuud xaashi cabdi iyo ku xigeenadiisa dhamaan hoggaanka waxaynu inaguna ku daba soconaa oo aynu ku taageersanahay dhamaan heshiisyada ay galeen iyo cidda ay la bahoobaan iyo cidda ay heshiis la galaanba sida ay inoogu hoggaamiyeen baynu inana ku taageersanahay soo maaha waxaan ku hadlayaa afka hablaad raad raxmaan iyo duruxniin waxaan leeyahay hablo dee ma nihin dadkii loo sheegi lahaa ururka waxaynu nahay dadku wejiga hore ururku kaga qoran yahayaa maxaan ku dhahayay dee ururka mustambeed aad baynu ku garab taagannahay waxaa laydinka baahan yahay fartiina ayaa aba kor idiin qaadaysaa ama hoos idiin dhigaysaa waynoo kaa soo maaha waynoo kaa waxaanan doonayaa inuu xisbigu haddii ilaahay yidhaahdo uu markuu soo baxo uu ka taliyo haddii ilaahay yidhaahdo dhallinyarada isbeddelkeeda waayo dhallinyaradu waxay u baahan tahay beddel waynuu cadaynaynaa soo maaha miyaa laynagu arkayaa urur kale iyo xisbi kale waanu isgarab taagaynaa weliba waxaanu isku garab taagaynaa isbeddel doonka uu yahay ee soomaalilan tahay maxamuud xaashi cabdi iyo ku xigeenkiisa halkay yidhaahdaan u codeeya baanu u codaynaynaa kulmiyo ma rabno kulmiyo ma rabno waxaanuna aan aad iyo aad idii boorinayaa waar food baa wax taraya foodka kumitida waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa tacabka ah caawa halka aa u fadhidaan ha dhigina ilaa aa gunta gaadhaan oo foodkaas u dhaco kaa waa isbeddel doonka rasmiga ah ee somalilan qof kasta oo muwaadin oo somalilana janis buu haystaa maanta gobollada bari oo aynu ka mid nahay deegaanadeenna halkan fadhiya ama constituency-ga halkan fadhiyana kaah waa janiska rasmiga ah aynu leenahay ururka kaah waxaan leeyahay ha noolaado ha jiro waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu ka shaqayno oo ku talagalno inaanu cidiyaha ugu dagaalanno ururka kaah uu gudbo xusu qaran muhiimadda aynu caawa halkan ka leenahay isugu nimidna waa taa militalqasiidku waxa weeyaan waa muhiimaddu waxa weeyaan xusbiga ka haysa allahu tacaala dalku isbeddel buu u baahan yahay dalku xornimo buu u baahan yahay dalku wax ka qabad buu u baahan yahay dalka iyo diinta iyo dadka wax laga qabtaa baa loo baahan yahay dalku siduu maanta yahay waa la arkaa oo halkaa haddii laysugu yimaado dhallinyaro ay meel kale ninka u baydhaa maaha innaga kaa xusbiga kaa waxaan leeyahay inankii geela soo arooriyey wuxuu yidhi markuu ceelkii keenay haddaan cududaa cadow iga shebin ceelku se egegin wallaa culisay waad cabbaysaa kaah waa soo baxayaa maantana laynoo ka biqi maayo beeshan habar jeclo ee xisbiga kaah muddigiisa ah ama gundhigiisa ah looga biqi maayo ururkan ay wataan ee kaah inuu xisbi qaran u soo gudbo waxaan leeyahay kulmiye iyo xukuumaddiisa laba bilood iyo 13 cashaa idiin hara ceeri gaabah laydin soo gaadhaan leeyahay xukuumadda somalilan dalka iyo dadka maqan xoog iyo xeelad midna ku keeni maysaan sidaa daraaddeed beddelaad baa tihi waa laydin beddelayaa haddii la gaadho 13 Noofeembar cidda kaa ku caweysay caawaa aragtaan waa ceeri gaabi iyo sool deegaankii ceelafeyn iyo garadagtii camirayd markaad ugu carrowdo cayloo idil joogta waxaan idiin sheegayaa ururkaa kaa ha guulaysto kaa ha guulaysto kaasuun baynu inagu leenahay kaasuun baynu inagu leenahay haddaynaan halyeel jokerka heerka sare geynin oo aynaan xusbiga ku hubsan oo heesna daba qaadin hargeysa iyo togdheer iyo sanaadba ka hadli maysaan hoos baa warkeennuba u dhici hadala waa kowe baraax daramaan iyo uduruxniin wuxuu yidhi taaraha baseeska iyo guntaa laga sameeyaa saaxibal maal baa u dirasaana wuxuu hubo weelkana salkay koonugtaa sawjadii toli haddii aa garateen inaad tihiin urur siyaasadeedka kaa saldhigiisii oo aa caawa halkan xafladdan ku qabateen waxaanu leenahay hambaliyo dhanka kalena qaar ka mid ah xogayaasha ururka ee heer qaran oo munaasabaddaasi kala qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka kaah ee gobolka togdheer ayaa iyana dhankooda u mahad celiyey taageerayaasha ururka kaah ee ardayada uduruxmiin iyo barra cabdiraxmaan
كودكان مجالات برقبال كتقدر إسلام مركان السيدة وين أتحقري أوركاكا يهوغاميوهد محمود حاشي عبدي وحاني كودير عادين مهمدة وكولن كانوا أولي هاي آدي آدان لديك مهد علينينا أوروراهان أنيقو قوها اللي مسؤولين تأورور كافقود وحان آدي ومهد علينينا يا بيلاهم نسو كرامي سو تاقري حس بقودة أنا أقول لك أصاب حي يعني الأنجبي إنه اسم الله كلية يعني عويسا داوي عويسا واكل يقع وحان همبليو يبقى هذين الدرية فيالهان هل كان هديلاك رجع عوي نغشر غبتي براد عبد الرحمن يو الدرحمين وهديلاك رجع يو إن لابا بيالوت او واوي او هديل هاي كديغا يو كسمتان هلغنكا يا هديل هاي كديغو بوديغا اوركان وانوكا مهاد علينا يا هبرتي علو ميل كسو اي چوبتو انا اي كامي داي سانتا هاي انا اي دوراتو ارور سياسة ديت كاكا او حسبي اي نولان هاي اي نولاسو بحنو وحانو مهاد نغايا مركا كوباد بلوين تهال كان تاجر دا مجا يميسان كله كقبطي أيده حفلة سواء بعبرتي أسد قيمة عليه الشرف عليه نوجو مرتق عادي وحن إذن لا يهاي بقول كي وبقول بانو يدين مهد علينا هذا إنه نهاي جد دي قبلك أنا قاف كودي كوه الله يقدومي قبلك marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idin mahadnaqayaa sida mugayo miisaan kale ee xafladda dhoolatuska ee caweyska ka aha ee gobolka Togdheer aad isugu muujiseen uguna jawaabteen dadkii fariimaha qaldan reerka ka bixiyay dalku isbeddel buu baahan yahay waxaan u leenahay cida ka dhacsan ee aan dalka isbeddelkiisa la soconin هذا هجوم كي يهود صار عها كلا هرين واردلكوا إسبدل بوبا هي هاي إسبدل كواها كهر سيدا أورسيا سيد ككا يا العجد عالي بخاري تلفزيون كصهن برو